وديل ورتك oo kale ay hadda waxa uu naga soo gaaray dalkaasi Kenya waxa la sheegay in Abwan Gesi oo markaasi oo waayadan baxanuun la jiifay inuu geeriyooday Allah u naxariisto sida uu noo sheegay shaacir oo qoraalkan goordhoweed soo dhigay sidoo kalena waa la xiriiray balse telefoonada kama aysan jawaabin Ilaahay u naxariisto goordhoweed ayaa warkaasi la xaqiijiyay oo hadda ku siman 15 daqiiqo ka hor Ilaahay u naxariisto Abwan Gesi waayadan ba waxa uu la xanuunsanayay kaliya oo biyo fariisteen sidoo kale beerka oo wax ka gaadheen Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu naxariisto daawadayaal Allah u naxariistay Abwan Gesi ayaa waxa uu ku dhintay caasimadda dalka Nairobi ee Kenya sida aan ku helnay xog kooban oo nasga soo gaadhay halkaasi Allah u naxariistay ninka lagu magacaabo markaasi shaacir ayaa waxa uu sheegay Ilaahay oo adiga naga jeclaaday ayuu Ilaahay u naxariisto walaalkay Gesi walaal Ilaahay ha u naxariisto waxaan kugu bishaareynayaa ayuu ducaa wixii aan awoodo markaasi oo uga jeedo inuu Abwan Gesi markaasi dhintay Ilaahay ha u naxariisto waxaan horay xog ugu baahinay in Abwan Gesi xaaladiisu tahay geeri iyo sidoo kale nolol warar kala duwan oo aan waagaasi helnay ayaan dadka Soomaaliyeed soo gudbinay in Abwan Gesi xaaladiisu tahay allow sahal balse dadyo fara badan oo xogtaasi mooday inaan markaasi fiis ku raadinno ay waqti xaadirkan oo cadaatay in Abwan Gesi waqti xaadirkii hore arrintiisu ahayd arrin halis ah Ilaahay u naxariisto waxaan dhawaan soo gudbin doonaa taariikh nololeedka Abwan Gesi sidoo kale arrimo kale oo la xiriira bal wixii markii ugu dambeysay uu qabanayay xogtan hore waxaan u sheegnay in Abwan Gesi kaliya sidoo kale beerkaba ay markaasi xanuun uu ka soo gaaray sidaas daraadeedna uu markaasi arrintani ay ku sababtay sidaasna uu ku dhintay Abwan Gesi sanadihii ugu dambeeyay fadhigiisu wuxuu ahaa dalka Turkiga iyo sidoo kale dalka Kenya iyo sidoo kale qaybo kamid ah Soomaaliya gaar ahaan dhankaas iyo Puntland gaar ahaan Garowe iyo sidoo kale Gaalkacyo warar kala duwan ayaa waqtiga xaadirkii aan wararkaasi gudbinayna soo gaaray kuwaas oo ah in Abwan Gesi ay xaaladiisu tahay mid allow sahla daawadayaal waxaan dhawaan soo gudbin doonaa taariikh nololeedka Abwan Gesi waxaana lagu aasi doonaa magaalada Kenya Biriirtoole haddii Allah ka dhigo Ilaahay u naxariisto waxaan rajaynayaa inaad u soo ducaysaan ninkaasi dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed waad mahadsantiin fadlan isha ku hayo warbaahinta Hogol News oo warbaahin soo saarta warar xaqiiqo ah